نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وحنا ديادو سودويننا مدحويناها جمهورية الصومالي لان يوفتدو هقامين ايو شرقدون كلابضا قولا قدومي سلوان محمود هذا يقدومي عبد الرساق خليف ايو قدومي كحيقين كيقولها قورتدا ويساقنا مداشا كسوغان وسير هذا حير قران او هقامني وسير كوسارة دارهمها قدها وسير كوسارة حنانة حولها وسير كوسارة الدين تي اوقافتا وسير كوسارة حولها قد يقريينتا وسير كوسارة الدستور كا ما رأياش كالدو وسير كحيقين هذا وسير كوسارة فريد با يساقنا مرأيا وحمرأي وسير كحيقينو wasiirki oo labada wasiir ka xigeenba gobolka yihiin wasiirki aan raahdo warfaafinta wasiir ku xigeenkii warfaafinta iyo wasiir ku xigeenkii waxbarashada maareeyayaal ba maraya maareeyii dakadaha barbara maraya maareeyii dakadaha Soomaaliland waxa maraya maareeyii dowlista hawada la taliyashii madaxweynaha maraya janana inala jooga kuwa yimi iyo kuwa sii joogayba dhamaantood xildhibaanadii qaranka maraya iyaguna guurti iyo leh baarlamaanba agaasimayaal baa jira komishinaaraa jira intaan ka tegay intaan magac dhabayba waxaan idinku soo dhaweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhawaada gobolkii awoowayaasheennu leenahay ku soo dhawaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda mudana madaxweyne gobolkii Sanaag ee aad maanta timid waxaanu marka koowaad kaaga mahadcelinaynaa oo aanan ilaabi doonin ka shayada iyo laabaha iyagana ku ooli doona inaad dawladdii oo dhan hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiirro noo soo rartay oo noogu keentay gobolka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa mudane madaxweyne waa taariikh may dhicin labada gole oo wada socda oo shirgudoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen may dhicin maanta ka hor aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay waxaanuna ilaahay ka rajaynaynaa ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan mudane madaxweyne waxaan mar labaad kaaga mahadcelinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto qasrigan aan si gaara u xusayo inuu madaxweynaha qaranka ugu talagalay in shaqada qaranka maadaama ay daraf tahay dee dhismaha ballaadhan ee 250-ka dhinac walba u ah ee dhul iyo nooc walba u bannaan in aan laga maamulo shaqada qarankana maamul daadejin looga sameeyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahadcelinaynaa sharaf bay noo tahay maanta inaanan kugu soo dhaweyn meel gaar loo leeyahay sharaf bay noo tahay inaanu kugu soo dhaweyno gurigii qaranka madaxtooyadii aad ka soo baxday saaka isla maantana madaxtooyadii unbaad joogtaa aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba kaaga mahadcelinayaa si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo maalmihii u dambeysay nala waday oo gobolka tabliiqiisa iyo hagaajintiisa qayb nagala ahaa aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayaa marka intaa laga tago shirarku waa inoo dambeeyaan waxaan ka cudur daaranayaa madax dhaqameedkii xoogaa safarka madaxweynuhu mar intii aynu soo soconay haddii aad cadceedu idin yar dhibtayna waa ka cudur daaranaynaa insha allah shirarna waa inoo dambeeyaan dowladdiina Sanaag bay u socotaa mid cadceedu ku dhacday iyo mid aanay ku dhicinba waynu isu dambaynaa wax allaale iyo wixii aynu hayna iyo waxaynu dowladda ka rabnayna maanta bannaankaanu keenaynaa haddii la haydmo mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waa kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii dadkaagii ummadaadii kuwii aad madaxda u ahayd
tala iyo tusaalaba diyaar kuula ah oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto. Waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikimo gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.